deeqdan lacageed oo ay soo ururiyeen guddi haween ah oo dhalashaan ka soo jeeda gobolada Hawd iyo Mardajeex ayaa maanta ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha ee deegaanada gobolka Hawd. Madasha lagula kala wareegaya deeqdan lacageed ayaa waxaa goobjoog ka ah barasaab ku-xogeenka gobolka Hawd, xogayaha guud ee gobolkaasi, madax dhaqameed iyo guddiga gurmadka abaaraha ee gobolkaasi. Khadra Yuusuf Gaxlug oo ah guddoomiyaha guddiga haweenka ee deeqdan lacageed wareejinayay oo ugu horeyn halkaasi ka hadashay ayaa tidhi: waxaanu halkan u nimid in aanu ka qayb qaadano abaaraha baahsan ee ka jira waddankeena, gaar ahaan gobolka. Insha allah bismillahi karim inta karaankayga ah inaanu gacan ka geysano. Ilaahayna waxaan uga baryana ilaahay raxmaadkiisa iyo deeqdiisa ugu soo dhaqsada insha allah bismillahi karim. Deeqdaas aanu ilaahay kasaku aanu isku soo xilqaanay inaanu usoo ururino gobolka oon ka qayb qaadano abaarahaas. waxaanu doonaynaa inaanu dib ku wareejino haddaad tihiin guddida maamulaysa hawshaas gacanta ku haysa. Insha allah bismillahi karim waxaanan raji ilaahayna aad nagala wareegi doonto. Lacagtaas waa kuriya 100 insha allah sidaas ayadu ku maamuli doontaan nagagala wareegi doontaan. Barasaab ku-xogeenka gobolka Hawd Khadar Muuse Axmed, Suldaan Axmed oo Cali Madle, Axmed Maxamed Cabdullaahi Darajo iyo xubno kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku amanay haweenka deeqda lacageed ee ay soo gaadhsiiyeen dadka ay abaaru hayaan ee deegaanada gobolka Hawd, waxaana ku baaqeen in gurmad lala soo gaadho dadkaasi. Runtii maanta ka gobol ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hablaha madasha carab oo baaqii ay guddida guud ee abaaruhu ay direen runtii ka soo jawaabay. waxaan ilaahayna uga baryaynaa meesha ay ka soo saareen inuu wax khayr qabo ugu bedelo iyaga iyo caruurtooda dhammaantood. aada iyo aad baad u mahadsan tihiin waxa weeye hawsha aad soo qabateen. ilaahay abaaraha inaga soo jabiyo, sida khayrkana allah inu waafajiyo. ilaahay ciddii walba waxaan u baaqanaa ee wax muxsiniina ee ka qayb qaadanaysa abaaraha iyo taakulaynta ummadda lagu taakulaynayo, waxaanu leenahay baaqbaan u diraynaa, ku soo dhowaadaanu leenahay, gacmaha u furaanu leenahay, qalbiga u furaanu leenahay. waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolkiini iyo dadkiini iyo dadkiiniba. beesha aad baan ugu mahadnaqayaa hablaha beesha carab ee sidoo wanaagsan maanta deeqda u bixiyey. beelaha kalena waxaanu ka rajaynaynaa sidaa in iyaguna soo bixiyaan. annagu waxaanu hilyahooba la garab taaganahay dadkayaga gobolkayaga, aanu u guntanay habeen iyo maalinba insha allah. deeqdana tii u horreysa noqon mayso insha allah. waanu wadaynaa ururada kalena la midkaan, waxaan leenahay daawanaya waa dalkaagii. dadkeenni maanta abaar ba haysta, biyola-aan ba haysta, baadla-aan ba haysta. marka insha allah biidnillaahi kariim qulqulshoogii qurbajoogba fadhiga ha laga kaco, annaguna waanu idin garab taaganay. in meel kastoo ay joogaan dadkaa gobolka u dhashay, deegaanka u dhashay, waa dadkiinni biyola-aan nama haystaan, baadla-aan nama haystaan. waxa weeyaan gacanta ilaahay ku maqan waxaa ku xigtaa gacanta dadka u haysta ee gobolka u dhashay ay gacanta ku hayaan. marka xilligan oo kale waa xilligii la iscaawin jiray, cidna cid iyaanay ku hadlayn gobolka inta ka soo jeeda. meel kastoo ay joogaanba waxaan u baaq ugu dirayaa inay dadkooda abaaraysan biyo iyo baad iyo cunto iyo wax allaali wixii ay heli karayaan ee jabidahooda ay ka soo saari karayaan inay ku tabarucaan oo ay soo bixiyaan oo akownaadka u furan gobolka ee abaaraha iyo kaasaadka ee gudaha iyo dibadda wax lagaga soo shubi karayo ee u furan inay ku soo shubaan wixii ay dadka ay ugu talagaleen. waa baaq aan u dirayo maartay guud ahaan deegaanka gobolka, gaar ahaanna cid allaali ciddii muxsina ee wax bixin karaysa ee la baxaysa ilaahay hortiina wax kula baxaysana, iyagana baaq gaaran u dirayaayo. waxaan leeyahay meelaha abaaruhu ay ka jiraan iyadoo aada loo sii kala daran yahay, haddana gobolka Hawd wuxuu ka mid yahay meelaha abaartu ay imika dee soo taabanayso oo ay maaragtay dee ay ku maaratay ay haysato. marka iyagana waxaan leeyahay in iyaguna ay ku soo tabarucaan wixii ay hayaan. ganacsatadaan leeyahay imika waxaan ku jirna waa bishii Ramadaan, waa bishii sakada la bixin jiray. insha allah bismillaahi kariim waxaan idin ka rajaynaa inaad sakada aad sakaba ula niyootaan oo dadkiina abaaraysan oo gobolka Hawd ku baahsan oo dhammaanteed markaa abaarta saamaysay
إن أتكسر قيب قادتان وقدم بينه جاس أحمد محمد سعيد علي مهدي أوسنال كاسكا لي أي أمانية هوين كان وحنوش يا جاي إن تذكر كنول ديج أنا تقبل كودة أي أباره تابتن هيو بهين قرمت بدن وحا إي شرفة إن هبلها يجي مدرسة عرب كقدومينو لعج أيوة تلاجلين أبارها أيوة قرمت كا قبل كهود أو قدر كوده إن ناشكتي أبتيو قدومية سي شرف له أو حشمت له أو والد نماله أو أهل نماله أو باهله أيانو يدينك استلامني أما يدينك قدومني وواجب دينية وواجب إنسانية وواجب أدبية وواجب تلنمو إن قف والبوحي وهلي كرو أو سو قدومي كرو أو سو قرسيو ولا لهيسا دباتيسن وحا دلكا ساميي وابار ابار حولو ابار بيالانيد ابار باد وحورن ويسوق وجهين قف وال او اسلامه او مواطنه او سومالي لانا انبا محسني وواجب صارن وحي وكريو هلك وغدو انو جيو ومت كميدت كوي اينو كهدلينو ان هلكنا وحا فديا وا غوديدي أبارها هداتهين هبلها يجي أم بمضشة عرب واحد شوقة قدري وأنا بلن إن وحي أكنتان هالكي لوجو تلاقي لي جاريسو